ugaas casaan haaji daahir cawaale oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Soomaaliland oo maanta berbera kula hadlayay warbaahinta ayaa ka deeriyay xaaladda abaarta ka jirta deegaamada miyiga iyo tuulooyin uu soo maray waxaana ugaas casaan tilmaamo ka bixiyay sababaha abaarta keena iyo shuruudaha ku xidhan ee xagga Alla subxaanahu wa ta'aala looga baahan yahay lana aqbali doono haddii la sameeyo maanta dalkeenni waxa ka jirta macaluul waxa ka jirta biyo la'aan waxa ka jirta waxa weeyaan maanta xaalado badan oo isbarkanaya dalkeenni maanta yaala xaaladahaasi oo maanta u baahan sifihii aanu kaga bixi lahayn ee Ilaahay u bari lahayn waxaan markii hore bulshada Soomaaliland u soo jeedinayaa afar shardi haddii la helo afar shardi haddii buuxino oo la helo in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu qadir ku yahay inuu abaarta maanta naga dulqaado qodobka koobaad waxa weeye horta inaynu is saamaxno oo dadku ay is saamaxaan oo caloosha iska sii daayaan oo maanta nin ayaanu maanta qolal ayaanu arki karine inaynu is saamaxno in madaalinta iyo waxaynu kala dhacnay ee bolood leh ee jagal leh ee beer leh inay dadku iska celiyaan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu taakay in leeg oo dhula ninka xaaraan ku qaata maalinta yowmal qiyaama toddobada dhul baa qoorta loo gelinaya maanta waxaynu bolood iyo jago kala boobnay ee beer kala boobnay ee gacan isku haysano iyadana waxa weeyaan in la iska celiyo qodobka saddexaad waxa weeyaan inaanu saddex maalmood soono qodobka afraadna waxa weeyaan in roob doon caama gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka laga tukado walaalayaal walaalayaal abaartu weyna soo mari jirtay oo baahayna soo martay oo hawaarayna soo martay oo dabadheer baayna soo martay oo dadka tutumo laga raray iyo sablaalo loo raray looy dabar go'aagii dabadheer abaartii dariiqyada tumnaantii oo waxa weeyaan gabayo laga tiriyay bayna soo martay oo dadku ay xooluhu ka dhaqaaqeen laakiin dabadheer waa laga macaasho dadku dawlad buu lahaayo dadkeennu waxba la soo barayo maanta dalka inta hoggaamisaaba ama ganacsiga aahiba waa dadkii tutumo iyo la geeyay sablaale inagu beriga hore reer miyi iyo reer baadiye aynu ahayn laakiin markii la geeyay waxa weeyaan koonfur la geeyay dadkeennii waxna way dhoofeen oo dadka ugu badanaa 47kii bay dalka ka dhoofeen ee waxna waxbay barteen sidaa laatigeed walaalayaal abaaruhu weligeenba way nagu soo dhici jireen laakiin dad dee xalaal quuta oon xaaraanta aqoon ayaynu ahayn ugaas cabdiraxmaan xaaji daahir cawaale casaan waxa kale oo uu sheegay inaanay dadkeenna magaalooyinka jooga aanay kaba warqabin baahida iyo bayhoofka ka jira baadiyaha biyo la'aanta iyo baad la'aanta aan ciirsiga lahayn ee xoolihii ku leedeen iyo weliba nolosha doolarka iyo dabaaldega ah ee caasimadda Hargeysa ka jirta xilligan ururada siyaasadda dalka ay ka aloosan yihiin waxaanu baaq u diray asaasayaasha ururada siyaasadda inay lacagaha si faraha badan ee xafladaha ku baxaya ay Ilaahay kula baayac mushtareeyaan isla markaana ay ugu deeqaan dadkeena baahan ee miyiga iyo tuulooyinka ku abaartu ku hayso waxa dhacday abaar baa dhacday abaartaasi markay dhacday oo abaarihii na soo maray ayaa nin xaggan burco barigeed ahi ayaa wuxuu ku yidhi islaantii ee waxaad yeelaysaa xoolaha dee kalkoodii waa jooga bergaal baraaguhu ma badnayn ceelal may jirin biyo la'aan baa jirtay dabeetana wuxuu ku yidhi waan safrayaaye waa kaa reerkii reerka sii ilaali dabeetana markuu kasoo dhaqaaqay kadaba waxa jooga hebelow hebelow waa adiga magaaladii tagaye gamba ilyartiya ii soo iibi wuxuu yihi wallaahi iyo tii xilood timaaba waa kaa xiirayaa wuu maantana walaalayaal innaga oo waxa weeyaan maanta dadkeennii xaajaqaadka ahaa dadkeennii xoolaha lahaa dadkeennii xukunka hayay maanta caymare Hargeysa lagu ruugaya Hargeysa ayaa caymare lagu ruugayaa boqolkiiba lixdan markii maanta dadkeennu waa baadiyaha boqolkiiba lixdan iyagoo bacrulayo maqtiyaya ayaa maanta xaflado iyo munaasibado iyo xaflado iyo caymaro lagu ruugaya Hargeysa hudheel baan ka cabay ayaan ku dhihi war nookeeda laba saaha maalin la wayta Hargeysa saddex iyo afar suku wax biinuu nookeeday waxaan ku dhihi manaanaan qurcan manaanaan gadayni waa maxay saddex iyo afar suku koobka shaahi waa $2 iyo badhbuul xaaladdaasaa maanta raggii shalay la doortay raggii shalay la soo saaray raggii shalay dhibta loo maray shalay raggii shalay loo dhididayey walaalayaal waa kuwa maanta lana waxaanu furanay ururo 20 urur baa la furay saddex urana way jirtay 20 ka urur mid walba 100 milyan baa laga shubayaa nin waliba xaflad buu samaysanayaa weyn oo ay kun qof timaado oo ay ugu yaraa $15,000 ku baxayso waa lacagta Ilaahay kula baayac mushtareeya oo lacagta jidkeeda ay ku bixiya
oo lacagta dadka macaluulaya baqtiyay ay gaataysan siya ilaahay waa arkaya kaaga waxa weeye wuxuu ninkayga taadi shidi ku tubay ninkayga taadi waa kala tare ninka bulka koob shaah ku cabay 13,000 koob shaah 13,000 iyo ninka koob shaah 1,000 shilin ah la maanta ee gelin korona duurkiida caymirada iyo casuumada galaya war ilaahay subhanahu wa ta'ala uu idin la xisaabtami ama xukuumad hayso ama xisbi ahow ama urur ahow ugu dambeyntii ugaas casaan xaaji daahir cawaale waxa uu baaq u diray culimada iyo guud ahaan cid kasta oo xaaji qaada isagoona u tilmaamay inay xaaladda abaarta ee dalka ka jirta ka war doonaan waxay u qaban karaan ay u qarbtaan dadkeena ku cadilan miyiga iyo waliba tuulooyinka markaasaa waliba maanta waxa la leeyahay hal la soo bannaan baxo oo hal la mudaharaado waxaan leeyahay haddii doorashada la yidhaahdo bisha 9aad ha la qabto cid idiin soo baxaysaa ma jirto run baan idiin sheegayaa sidaa laatigeed xaaladaha isbarkan walaalayaal maanta waxaynu kaga bixi karaa innagoo ilaahay darti u bannaan baxnaa oo roobdood berigii hore marka roob waa dhaco qaliqoyataa la soo saari jiro loo xabad waxa loo saari jiray casirka dheer muddii jiray sidaa laatigeed waxaan leeyahay culimada waxaan leeyahay xaajaqaadka waxaan leeyahay xeer dhaqameedka waxaan leeyahay inta xukunka haysa waar inta ilaahay ka baqdaan arrinkeen baad tihiine dadka ordo dadka dhex taga baahan shalay gaadhigayga 10 jirkaan oo biyaabaa saaray magaalo bakhtiyaysan geeyey anu booyad ma wadan lacagna ma sidan laakiin duxan isiri war 10 jirkaan oo 10 jirkaan baa sidoo noqday wabillahi tawfiq maxamed abdullahi soo faristay star tv berbera ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.